xisbiga wadani sababahan u soo galay ee waxa horta mar in badan baa wada hadalno socday xisbiga waxa kale oo aan inta ku daraya deymanka han way dhaaftay inay xamar u jeedaan xisbiga wadani wadani hoggaanka sare ee wadani waxa ku jira rag u shaqeeya nidaamka ka jira muqdisho waxaana u daliila baasaboorradoodii diblomaasiga bay sitaan xisbigu inuu wada tashi iyo wada lahaansho ay jirto in filsafada xisbigan taalla ka duwan tahay tii iminka kulmiye taallay in isbeddel weyni dhexdiisa xisbiga ka socdo baasaboor diblomaasiya waxaa qaadan kara qof xil u haya dowladdaasi ama xil dahsoonaha ahaado ama mid muuqda ha ahaado anigu waxaan aaminsanahay xilal dahsoon inay u hayaan haddii kale waxbay ka odhan lahaayeen tuurta ay ku sitaan kuwii baasaboorradaas sitay ee xamar waa kuwii qadiyadda somalilan intay jirtayba la dagaalamayey waynu ogol lahayn inuu qofku soo noqdo oo khaladkiisa garwaaqsado laakiin ma ogolin isagoo baasaboor diblomaasiyo soomaaliya sita inuu waxa inoola yimaado waxaanu u baahannahay nin waayeela oo deggan madaxweyne cawaandaya oo sanka taagaya oo cirka isku shareeraya oo markuu dambe markuu doono madaxda qaranka qaar ka mid a caalaya hooyooyinkooda oo wuxuu doono ku hadlaya looma baahna iyo musharaxeenna madaxweyne guddoomiye muuse biixi cabdi waxaan odhan karaa taageerada wuu kasbaday nin beeshan ka soo jeedo aanu saaxiib nahay la yidhahdo maxamed cabdi carablow ayaa beri intuu gabay tiriyey wuxuu ku daray ninba saracu beertuu midhaa saami leeyahay waa saricii uu muuse beertay guddoomiyuhu beertay maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerkaa iyo ilaa intaa hoos u dhaco waxaa ugu wacan nin keliyaa xisbiga wax kastaba ka ah hoggaamiya ahna madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ninkaasi arrimihiisu waxa weeyaan waa goldoloolo iyo gef iyo golo kafuul meelo fara badan wuxuu ka mathaalaa aada moodaa dhoobadooda in meel laga wada qaaday ninkii odayga ahaa ee maraykan berigii dhoweyd laga rideeye Donald Trump karti iyo aqoon iyo tala qaadasho iyo go-aan qaadasho badiba layslama helo tala qaadasho qof talada dadka ka dhagaysta oo qadariya oo haddana go-aan adag gaari kara layslama helo badiba labadaa guddoomiyuhu labadaaba wuu leeyahay waana waxaad ku taageerteen baan aaminsan yahay meelo fara badan oo ay dee golo kafuulka iyo gefka sidaa Donald Trump markuu doono iyo saacadduu doono wuxuu doono iskaga hadla wuxuu doono twitterka kani twitterkii unbaanu habeen barki wax ku qorin laakiin sida kale waxyaabo badan bay iska sheegaa waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso guddoomiye ku-xigeenka xisbiga anigoo yar ayaa waxaan dhagaysan jiray suugaan waxaan xasuustaa nin cismaan gabyaaye la odhan jiray berigii dagaalka iyo jihaadka lagu jiray waxaa ku jiray tudacyo ay ka mid yihiin markii maxamed siyaad barrele la hadlayey inuu maxamedina kaahin yahay waabad moog tahaye marna kaama dheeree agtaaduu madow yahaye wuxuu galabtu mowd wuxuu mowdku kuu soo jiraa galabta waa mayle waa markii afweyne loo dardaar warinayey xisbigani waa xisbiga mujaahidiinta mujaahidka maxamed kaahin iyo muuse waa mataano wax badan bay ku mataanoobeen halgankay ku mataanoobeen filsafadda iyo aydheerka iyo mabda ay ku mataanoobeen dalka waxuu qabadkiisay ku mataanoobeen aad iyo aad iyay abaal inoogu leeyihin waxaan ku soo noqonayaa oo kale sababaha xisbiga kulmiye aan uga baxay markii nin kelii taladii yeeshay ee tala wadaag iyo arrin iyo wax isu geygeynay ay meeshii ka baxday markii xukuumadii iyo sayskii xisbigu ku fadhiyey
مدحوينه قعنتي سكبر فري مركي وضع الله شيء حسبك وضاق هذا كبحي وحنين تأكد لي حسبك وضني أو رك بدني سوا هذا القارين قلبت إيه رب نورنا يا أرتو ورنا هران أودادني إن أنا أتشوابين ندم ككثير مقدشو أو هذا إيه جور موقف كي استعان أي إسلبر برتاعان سدا وعبد الكريم حنف شاقي وحل مودين لغيري حكومة كل ميون وجوابا ما هم سيركا ما هتشريتانك تشموريا دن ما هقرنكا كل ميون وجوابا من بلغير وحا صاحا سوستي قبي دين فارح لانشير لورنشري وطيريي وحو إلا عنده ترنتي عاشا بوريقي عيدا ليضا غاية عمبليين تريرها حيقي كلا عرّو داية عدوغ إيش الشيء يهانو وعبناتا وحا آنو ديسينا آنيغا إيه إنتي آن هلي كرابا قدومي أحيس فيغا مرشحة دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله وحانو أباهن هينين وايهلا أودقن مدحوينا عوان ديه أوسن كتاقيا وعركي اسكو شريريا ومركو دنبو مركو دونو مدح ده قرن قار كميدا عاريا ويو ينكود ووحو دونو قادليا لوما باهن ايه ادو سودو ويسين وفتي دنبالارن ايه وهقامين ايو مراشا حمد حوهيني ايه حسبيك كلمية مجاهد موسى بيحي عبدي ادو بادو ماتسنتي لكن سي حسبيك وضاني وحسب سعود باردا نينا انو صاحبنا هاي باق قبا يوحو كنتاري ولي سعود موسى بور نابلي لها ده مجعيس الشيقي ولي سعود كي ولي سعود كي وما او ادكان سيد بوددوية وحسب سعود باردا مركا ننكو هقامين اي حسبك يا محاد كفي ليسان وحاد كوكران ايسان اي قان قارين وحيابها اي استعمال ايان وانيمان كوهقامي يياشو دي iyey masuuliyintoodi ugu sareeyay intay masraxa isu soo taageen isku dayay inay dad isku diraan inay faraan dagaal sokeeye oo laga soo gudbay wixii laga bogsaday inay faraan waan nimanka isku dayay ee aad shalay maqlayseen waa laga soo gudbay waxa la oran kara waxyaabaha dhacdooyinka lama soo fago maraykanka dalalka ugu weyn adduunka maanta dagaal sokeeyay soo mareen qaran baanay ku noqdeen mar hadii qaran la noqdo qarannimada la qaataa waxa dib loogu ma noqdo inaan sheego sababtan xisbigan ugu soo biiray iyo sababaha aan uga baxay xisbigii muddo dheer ee dhowr iyo toban sanadood gudaha iyo dibadba aan member ka ahaa golihiisa dhexe ku jiray anigoo xisbiga joogay xilal dawliga ka soo qabtay taariikh dheer la lahaa dhisayo warxishooda baan leeyahay xisbiga wadani qoqob iyo qabyaalad anagu kuma shaqeyno waxaan kaga baxayaa todoyo xunshushuuq nasabad sheegasho iyo xeebashada diida ka xishooda eexduna nabsay weli xambaartahay xidaar iyo ninkii caadilnimo idin la xiiseeya la xoodaansha isagaa dadkaba ku habeen xigee kaa qarannimadaada ka fekeraya ee aan idin qoqobaynin yaa ku habeen xiga oo dadka ku xiga annagu qabyaalad kuma shaqayno waxa muhiim ah in shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay fahmaan xisbiga kulmiye ee maanta jira ama afartii sannadood ee madaxweyne Muuse Bixi kursiga ku fadhiyay jira inaanu la mid ahayn xisbigii kulmiye ee hore loo yaqaanay waa xisbi xagafa xisbi xagafina wuxuu dhalaa xukuumad xagafa oo tayo iyo talo iyo tamar daran waxa la isku raacay oo aqlabiyadda shacab weynuhu ay maanta taagan yihiin inay tahay xukuumadii ugu liidatay intii Soomaaliland jirtay maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerka iyo ilaa inta hoos u dhaco waxa ugu wacan
نكليا حسبيك وحكس طبكاء هجامية أهنا مدحويناها جمهورية الصومالي الله.